السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أقيارتك سودوالا كيستا تي في برنامج كالي أو أنكو إيجي دونو حقا تراك ديسباتشكا هوري أيان فيديو أغسميي ويب سايت كان DAT لوغ بوركا يسيد الله استعماله حسي أهاتي تتفربضان أيا وها إكوة سوى أن دعوذين إن ويهي too advanced أما أيسان فهمين أو ربان إنسي بيسيك أو هوسي لوغو شرحوه فيديو كان صوص على ده أنا تحجرين أيه أتسجيني أيه وها عن روائنا إذن تصح بدك كل عصب تراكن ديسباتش كه سيدا لا استعماله DAT load board كه which كده جيسا هدي DAT load board كسي لا استعماله أتقانه track stop load board نوا قارن كرتا سي لا استعماله idea ده واسكوميت فكرة ده واسكود دويهين haddii ay tahay markii ugu horeysay ee aad nala kulantid fadlan channel ka subscribe sar haddii se aad hore nala joogtay mahadsanid don't forget in at like sartid video gana a share greysid and below no kana ku saabsan DAT freight and analytics website ka qolada aad la shaqeyso ama aad la shaqeysid ayaa bixinaysa ama ku siinaysa and load board ka ama subscribed ku ah log in kiisa so hadii aad dareenaysid inaad log in sameysatid waa inaad haysataa DOT ama MC number active ah oo shaqeynayo anaa waqti badan idinka lumin aan gudagalno in casharkeenni waxaa halkan idinka muuqda DAT load board DAT load board ka waxay u kala babaxaan DAT Trackers Edge, DAT Load Board for Trackers, DAT Express, iyo DAT Power. Dispatcher ahaan, DAT Power ayaa ugu fiican, waana kan ugu qaalisan. $700 ayaan ka bixiyaa bil kasto aniga, waana meesha aan dispatchka ka qabsado loaderkayga. Marka as a dispatcher, waxaa ugu fiican DAT Power. Hadii iyada aan galo ani already logged in ayaan ku ahay laakiin adigu wuxuu ku weydiinayaa login information inaad geliso markii aad soo gashid website ka san ayuu u eegayay san madama uu eegayay waxaan rabaa inaan idin tuso si tartiib ah oo basic ah oo aad u fahmi kartaan waxyaabaha qaybaha kore qaybaha naga quseeya hoostan iyo waxa ay kala yihiin kan waa load boardkii kan waa rates hadaa rabtan rate ka ogaato directory-ga oo iska telefoonaad iyo xas onboard DAT da broker isticmaala ayaa jira oo ay u ilaaliyaan insurance-ga company-ga inuu company-ga active yahay in company-ga isma waxba ka qaldanayn bay u ilaaliyaan so company isticmaala ayaa jira onboard-kaas waa wuxuu la mid yahay setup ayaa la sameynaysaa hadii dhankan right-ka aan u soo guuro hadii aad u baahato life support oo qof markaas iyada wax ka qaldamaan ama website wax ka qaldamaan waa halkaas kala xiriireysa laakiin kan labaad oo ku xiga boorsada ah isku day inaad raacdid mouse-ka waxaan u sameeyay highlight kan boorsada ah tools ayaa la yiraahdaa tools-kan waa very important aad bay muhiim u yihiin tools-ka daan taabto waxyaabaha aad ka faa'iideysid tools-kan waxa waaye marka market conditions-ka market conditions ka oo kale tusaale daan ka siiyo let me go to market conditions conditions ka hadda suuqa xeerka uu marayo iyo meesha traggaaga uu joogo maapka ku muuqda hadda halka aad ka aragtid waa maapki USA da ama dalka Mareykanka qayb buluug aad ku siiyo waa cool waa market dead ah oo qabow densin waxaan ilaahay Soomaaliya daanahay hadii yaraa aad tahayna xoogaa waa iska yara fiican tahay orange-ga waa iska yara doodi kartaa xoogaa laakiin red haddaad joogto ama maapka gaarigaaga uu joogo hadduu red yahay waa hot market waa market ama suuq shidan buu joogaa so red market haddaad joogto ama gaarigaaga uu joogo si fiican ayaa la gorgortamaysaa brokerka that means loaderka iyo taraagada loaderka badan taraagada yar haddii laakiin blue uu yahay taraagada badan loaderka yar kugu dambeynaya telefoonka hadaad tiraahdo 200 iyo ugu dar laakiin marka hard market joogto
كن دور كده بالله دانيو نقولين. So let's see تصارع هان دان إذا نسيو equipment class أنا جا ريفر بان وتا ريفر بان قلنا يا market area ده time frame كا prior business أما 7 days كده صور دافي أما صدق كبير ولا صور دافي سوق دنفر سيدو ها أوكي let's look 7 days كده صور دافي كده جايا origin دنفر كولورادو كده مركان قريه apply filter يعني ليه هاي ما بكو يسين عياها دنفر مركا ويجيد بما فلح فلح سنين والعك في عن لوغو ما بيحجرين لكن to be honest هل ميل او شدن مريح طالك مريكن كوكا ما بكيسي هل ميل او شدن او حلقة هلاي او ريد اه مجرتو right now situation كا يو حالة ده حد دسباجر هذا نفتو ده اي كو جيران وي ادكتاي ان لكن والغو قد بايا 2016 كي سوق الأوكو أفكار قلعي قواري دواء عنكو قلعيني شنشان كونو دولار and then 2017 كي 2018 كي سوق الأوكو عيركو قلعي سيدوه قلعي ساسي لما 2019 كي الأوكو أفكار قلعي هدنا والغو باباي وحوال لغو واي ننكي اسكا أرور داي قاريس اسكا واتوحو اسكي هلي هلاي لكن 2020 كي مركو داي عيركو حما إلا 2021 كينا and dadban ayo Soomaali ayaa hata notice gray oo ogaaday in tracking business lacag ay ku jirto that's the reason ka ay ku soo gaartay akhbaarta ku saabsan xaga in dispatch noqoto adiga hata kugu dhiirigelisay so hadda 2022 ga dulku afka kula jira si xun ayuu baba u yahay hal meel oo lagu cararo oo maanta load fiican laga soo qaadi karo ma jirto sidan muuqata oo reer ah laakiin market conditions ka waxa ka ogaanaysa tools kaas were very important in a fantit the lost in maro talabat ada asay ku noqdo quick rate search kana waa muhiim let's say mail adan aqoon ama adan hore wax u dispatch gareenin ayaad gaarigaaga u dirtay waxaan u diray refer ayaan wataan leeyahay loo gaariyay waxaan ka diray Denver waxaan u diray Columbus Ohio afirna ya rate ka marka Denver looga baxo oo Columbus lagu tago as a dispatcher waxa la ma wada xusuusan kartid laakiin ayaga ku fududay tools kaaga kamid tahay rate search search marka iraado broker to carrier spot acta ay bixiyaan brokerada including 81 cents oo fuel surcharge this week madama gaaski uu qaliyoway refer hadda wadatid ama darawalkaaga uu wato average ahaan waa inaa $2.28 kaga qalqaalisaa loadka wa average it could be $2.03 salka kaaga muuqata up to $2.52 Denver hadii laga baxayo la aadayo Columbus Ohio on average waa inaa $2.28 uusan ka yaraanin trip kana $2,867 per trip waa ku cariirisa brokerka so 1256 miles way inta soo ina ku cariirisa inta waa minimum sometimes way ka yaraanaysa law kun afar boqol oo kale iska noqonaysa sometimes way ka badan kartaa laakiin on average waa ina intaas ku warwareegta another example let's look at markaan Columbus ka soo baxo Ohio ama laga soo baxayo Ohio oo la imaanayo Denver waa in $4 ku dhudhubataa lacagta sababtoo ah Denver lacag lagama baxo let's go search sidin muuqata broker to carrier spot $3.18 waa inaa ku cariirisaa $2.86 ilaa $3.73 ay noqon kartaa laakiin on average $3.18 waa inaa ka yaraan as a dispatcher per trip maalkaas ma bedelin laakiin tripka waxa isbedelay $3,997 waa inaa noqotaa so $4,000 broker ko ina ku cariirisa waayadii dadal soo dhaafay 5,500 5,200 waxa soo qaadeen 4,800 laakiin hadder right now suuqan la joogo this is what's going on this week waxa jira so tools kaas ina faatid si loo isticmaalo waa very important trend lines kuu sheegay waa west coast midwest northeast southeast saas oo kale ayay u kala qaybsamaan trend lines ka DAT directory-ga wa directory-gi aan ku sheegay on board kana waa ku yahay loo isticmaalayay aan ku dhahay company ayaa iga isticmaala
so hadii aad help u baahan tahay you can waxaaga kala xiriiri kartaa hadii settingka ay tagayso si aad u beddeshid passwordkaaga iyo usernamekaaga iyo waxaagana halkaas ka galaysaa hadii aan hoos u soo laabto laba arrin ayaa websitekan marka naga qusaysa waa post track tusaale haddaan idin siiyo maanta ayaa load waxaan ka qaaday darawalkayga load wuxuu ka qaaday denver wuxuu u socdaa columbus so tomorrow dhexdu sii seexanaya day after that ayuu tegayaa habeenka dambe ayaan subaxii baan post garaysanaya tragas inuu available ku yahay columbus ohio so kusoo wacayaan tuso sida loo sameeyo how to post a truck post truck markaan idhaahdo waa kana alertka haddaan rabo waan gashan karaa lakin keep ageka inta markaan post gareya intusi arki doonaa available goorma available uu yahay gaarigaaga gaarigaaga wuxuu available yahay let's say 17ka bisha marka maadaama 17ka bisha uu yahay 17kan ka taabanaya yaa post garaynaayo owner iska dheh columbus ohio ayuu originkiisa yahay oo meesha uu available ku noqonaayo track destination ma gelinaayo because I wanna go anywhere aan rabo ama trackgaas meel kastaan u diri karaa track refer ayaan leeyahay FP waa full or partial ama half mase full ayaan taaban aan u daynaaya lengthiga ama dherka trailahayga 53 feet weightka 35,000 pound ka badan ma rabo okay phone numberkii halkaas ku qoran yahay armaric haddii aad rabto comment sectionka waxaa ku qoraysaa telefoonkaaga dispatcher ahaan no pork no beer who cares qamrana ma qaadno beerna ma qaadno porkna ma qaadno haddii aad rabo contact baan leeyahay mohamed back baan leeyahay marka intaas hadda halkaas aan uga gudbayaa sida idin muuqata gaarigayga waa posted waa diyaar wuxuu poster ku yahay columbus ohio qaybta kale marka oo naga quseysa arrinkan ama websiteka ayaa ah search loads ama sida loadka loo raadiyo search load markaan idhaahdo example ahaan ayaan siinaa tusaale ahaan waxaan leeyahay kii hore delete aan dhahayaa truck any or only r waa refer ayaa ku jiro origin denver destination ma gelinaysid darawalkaaga meel kastuu aadi karaa oo lacag jirto available goorma available 615 dho waa dead head out inta mile uu ka raadsan kara load 100 mile ayaan gelinaya direct to destination maadaama destination ama meesha aan u socday aanan gelinin waxaan u daynayaa zero full or partial waa FP waa full or partial or both ma half load ah ama half load full ah so haddaa full qaadato tareelaa dhan way buuxsanayaan haddaa partial qaadato half ayay kaa kiraysanayaan haddaa rabto marka laba half aa isku darsadaa marmarka barkood lacag fiican ayaa laga sameeyaa labada half halfka dambe iska dejinaysa then halfka kuxiga sii dejinaysa length 53 feet trailer 53 y weight 35,000 pound ayaan u daynayaa search back waa 2 hours loaderkii adiga ilaa dib u noqo 2 hours haddaa rabtaa ka badin kartaa so search ayaan leeyahay let's see waxaa iisoo baxay marka h 9 minutes intuu ku jira waaye pickup 615 truck van or reefer vr hadda arto waa van or reefer full time full load waaye or partial full waaye f deadhead out 0 miles because waxaa laga qaadayaa denver marka meel uu ka doonanayo ma jiro darawalkaaga trip 509 509 mile ayaa labadaaya destination waxaa lageynaya draper utah nagu dhegan deadhead to destination maadaama hadda aanan gelinin destination zero ay ka soo qaadeen company yaa iskale company landstar ranger yaa iskale contact telefoon meesha kusoo qori lahaa email ayuu kusoo qoray waa waxyaabaha ku tusinaayo in suuqa uu xun yahay brokerada marka suuqa fiican yahay telefoonka ayay kusoo qoraan
لكن ماكو سوق حين هاي وحكو سوق قران التلفون كذا عن كرا إيميل أيكو سوق قران so length 53 feet wide weight 15,000 pound 35,000 pound كأنا عن شيء عنو كيري هاي CS و credit score كذا 95% wide days to pay أما DTP 23 and then وعلى factor غرين كرا so 23 days كان وحكي سوق هاي يجا factoring company جا استعماشيد لكن أديك العقد هذا أما كمبني جا أوشق يسيد وحلو استعمال factoring company العقدنا وحلو قصية within 24 hours أيوك العقد يسوق هلايا so next load وحواية سيدو كله مواي track بفانو river full واي then head out zero because Denver على قاعدة 528 miles Jackson ويومين أيام لجينا يا company سكالة و M2 logistics سيدو كله تلفون أيوك سوق رين مدام هذا هبين أي تاي أستاذ هبين إلا وعم يبي تلفون كيا وفضت length 53 feet weight كانت 32,000 pound صد شن تكون وكيري هاي score كودا 95-97% DTP days to pay 20 per, days factor إنه على factor غرينا كمبري في عام واي كمبري هو وين إجرا سي إتش أربعة سنة يا كمدا لو رأي هذا كان ويا Steamboat Springs لو جينا يو أي تلفون بكسو قرتين مدام 24 hours شقيان سنجع لهاي أما لور كيربان إلو قادو تسي دق دقه 53 feet 25,000 pound إنتا كالو أستقمت وأنا ريفر يقو حير هادينا يعني ريفر كليا دراي فان أمدري كرتين so ساس أيا لور كا لو قررات سدا and ماشانا لور كساس أيا لو قررات يا هدي آد شاكيسيت وحا قليسا أما ماشا أجوكتيت ربتين أوقاتو market condition oo aan hore u soo aragnay tools kana kamid ka aha so Denver Colorado waa origin keyga Soomaa hadan taabto market condition ka meesha daa ay ugu soo celinaya wuxuuna i tusaya in Colorado ay tahay yaro wax yar badan aysan oolin hada riverka u oolin aan hadii arabto marka ina fiirisid and the last 7 days then rano apply filter مرشدن مجرم مريكن كدن با تعبانه او نفط اي هيسا اونلي وحير او فلوريدا اكتي هذا لويزيانا با وحير كي جيرين لاست 7 دايز سوق اد بو خون يحي سوق اد ياد اي خون يحي ماركا لود سيرش كاساس ايا لو سميا هدي عرفتي ان برتيت سي لود كا لو راديو وها ان سوق كار اي كو خيرنت هاي بوستيغا وا سو ارغني load search kana waa aragnay and market conditions ka waa xiran tahay brokerada right now waxba hada kuma daraayaan lacagta gaaskiina cirka ayuu maraaya laakiin waa laga gudbaaya waa la doogi yaan la dacaroon insha Allah and adkaysi yar ay u baahan tahay in la helo dispatch key madama aad tahay waxa badan oo caqabada ayaa la kulmi doonta laakiin and waa laga gudbaaya marka suuq fiicnaado insha Allah ta'ala suuq uu fiicnaan doona سلام محمد دونا وحامر كربا إن شاء الله إن أنا دين شيء جو هدي واحد سؤال عقبتان كومنتي سكشن كوسوقر إن وحقل وعن سمعنا إنه دوله إدمه هدي عد ديسباتش هي ستيت أو عد دت هاي غرين هي ست دت فربضن ودالين يرى أو برتاي أوريدي ديسباتش كي أي يسوي دي مال إكشا قيان وأنا نسوي حريري كرتا and email kiga wa msotech83@gmail.com en nalasu xiriir hadii aad hair greenaysid en dispatcher ro dadba dalayr badan ayaan ku haya oo diyaar ah oo baratay oo shaqo awli aan ku shaqeynin ama ku shaqeeyay oo shaqadii ka soo tagay ama ka dhamaatay oo shaqo la'aan ah so ka faa'iideysta insha Allah ta'ala waan isla soconayna dulaha idmo wixii su'aala comment section ku soo qor wixii compliment ya iyo wixii complain ah iyo naftooda hoos ku soo qor. Don't forget to like this video also subscribe to the channel inshallah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh